Waalid salaam saaxiibta dhammaantiin. Waxaa iga qosol siiwiil maalmaha meelaha labadoodo oo dhahay jiimaan ka furay Soomaaliya ama kochan ahay oo dadkan yacni trainingsi u sameyn lahaayeen iyo say kiilaadkooda u dhimi lahaayeen baa u sheegaya, ma fahamta? Kadibna wuxuu dhahay qarashka jiimka waa $5,000. Dad badan oo komentka bixiyeen ee akhrinayay waa fuuri. Mid walba wuxuu dhahaa $5,000 markaan jiim ku dhigina ma waalanahay, madax maan dad ka rabaa. Marka ana waxaa isweydiiyey Muqdisho, dadka joogo ma dad waxaa joog $5,000 jiim bis ku dhigan karo oo saas taajir u ah? Soomaali taajiriin way ku jiraan, laakiin taajir $5,000 madaxweynaha xataa mugu dhiganayo. Madaxweynaha ayaa ka lacag badan, waa may bil kasta lacag dhabar soo gasho somo. Madaxweynaha xataa $5,000 ganacsatayaasha ama dadka lacagta leh oo ku dhiganayaa waay. Maruu qof usoo jawaabaya arkaa wiilkaas oo wuxuu dhahay dadka lacagta leh waay idinka ma ahan, yacni idinka saboolaa tihiin waxba tihiin waay, dadka lacagta leh waxaan loogu talagalay waay. Marka eebow hal mid aan ku weydiinaa, Maraykanka waxaa uga timid miya inaad reer Muqdisho masaakiin inaad dhacdo maa uga timid, bis inaad wax u qabato wax macquulan aad wax ugu qabato. Ma diidani inuu jirkaaga dhisan yahay, ma diidani inaad jiimka xirfad u leedahay, dabcan waa samaysay. Marka adiga dabcanna waxaad tahay tusaale u bixisaa dadka jiimka ma geysid, keliya budaa siine, budada cunaad leedahay, gaaji isku dilaad leedahay, salad cunaad leedahay, ordaa leedahay, ma fahamtay? Keliya adiga waxaa siisa tibisaa siisa, ma fahamtay? Marka tibis maa ku rabtaa $5,000 inaad ku xaabsato? 6 bilood aa rabta inaa ku taajirto, 6 bil besaa rabta inaa ku taajirto. Maraykan intaasoo sanaa joogto waa taajiri weyse. Marka Maraykana lagu taajiri waaye Muqdisho lagu taajiri maa udiin. Dadka qurbaha ka imaadaan maalmahan sheekay bilaabeen, Afrika lacagtaa lahay inta maqleen, inta Afrika tagaane dadka dhagaha xiran oo indhaha xiranay dhacayaan. Waxaas waa dembi. Walaal haddii aad rabtid inaad dadkaagana caawisid adigana aad faa'iidid wax macquula la imo aan ku leeyahay, ma fahamtay? Aniga ganacsigaaga ma kasoo horjeedi, cadow kugu maahi. Wiil walaalkay Soomaaliyeeda taa fikrad fiican aan geysay. Dadka waa garab qabanaysa, training sameeya, dhowsa dhiirigelin sameeyaysa oo ku daawada. Laakiin maskaxda daro dee dad saboolaa u badan meesha iyo dad normal ah ka dhig $3, $4 ilaa $5, ma fahamtay?